tay oo taariikh tahay 29kii July 2020 ee waxa halkan ka bilaabatay dufcadii 4aad ee dhismaha wadada wadaagsin oo u dhaxeysa Garacad iyo Galkacyo ee qaybteedii 4aad ee hadda maanta waxaanu dufcadii 4aad ka bilownay mareer iyo jirriin dhexdooda 17 kilometer oo ka qabya ahaa ayaan rabnaa inaannu shaqadaas hadii idinka ilaahay ka dhigo saddex maalmood bay maalinta saddexaad hadda socotaa waxa ilaah mahadiisa halkaan uga mahadcelinayaa ilaahay ii noo kasay shaqadan laguna dhureeyay ee laguna dhagaajiyay baan ku mahadcelinaynaa waxaan kaloo halkaan uga mahadcelinayaa saddex shirkadood ba halkaan iska kaashanaya iyo shacabka degmada Jafiiban shirkadda koowaad oo qalabkan hadda shaqeynaya oo u culus oo wax jabinaya waxna qaadaya keentay waa shirkadda TTN oo shirkaddii dhismaha dekedda ee kamari qandaraas ku qaatay ah shirkadda wadaagsan maamulkeeda iyo boorkeeda iyo hantiilayaasheeda oo ku deeqay wixii logistic ah oo ku baxaya meeshaas iyo qalabkii dawladda oo hay'adda neesho oo iyaguna inta hadda shaqeynaysa ay ka qayb qaadanayso dhigid iyo kala bixinba iyo shaqaalaheediiba ee hawshaasi marka waxaan jecel lahay shaqada maanta la qabanayo 17 kilometer inay noqoto wada standard ah oo ka fiican intii hore laayirka la saarayo toosinteeda iyo garaacideedaba inay noqoto haddii rabbiga in hammiga kale nagu jiraa wuxuu yahay inaannu markii taa la dhameeyo haddii aan ila haddii laga waayin asii qalabkan dawladdu joogo dhaqaalaha loo helayo in dib loogu laabto wadada intii la soo maray ilaa galdegob laga galayo intaas halkaas aan uga baxayaa qodobka kale oo aan rabo inaan ummada Soomaaliyeed iyo dawladda Puntland iyo mid federaalba u sheego waxa weeye go'aan kale oo waxaan qaadanay hadaan mahay shirkadda wadaagsan oo dhisaysa wadakada Garacad go'aanka boorkeeda iyo hantiilayaasheeduba qaateen waxa weeye in wadada lagu sameeyo qiimeyn dhammaystiran wadada isku xidha Galdegob iyo Garacad oo 302 kilomitir ah in lagu sameeyo qiimeyn dhammaystiran oo cid waliba loo bandhigi karo hadday hay'ad tahay iyo hadday dowlad tahayba ayadana injineerradii ka shaqeyn lahaa ayaa hadda waxa weeye aanu tandarkeedii bixinay cidii ku guuleysata oo shaqada qaban karta ayaana qabanaysa si ay u noqoto wadadaan maalin waliba kabkab la saaro iyo xoogaa yaro arrakaawo looga gudbo oo wada standard ah oo wadooyinka Soomaaliya ugu muhiimsan ay noqoto waxaan rabaa fursadan aan uga faa'iideysto waxaan soo jeediyo madaxda dawladda Puntland in wadadaas ay tahay wadada ugu muhiimsan ee gobollada Puntland madha ama kuwa Soomaaliya oo markii laga reebo wadada arxaanka ah oo isku xidha dalka geeska gees oo laamiga ah wadooyinka kale oo crosska oo gooya waa wadada ugu muhiimsan dhererkeedu waa 302 kilometer waxa ay madha waxa weeye 4 degmo oo waaweyn iyo 37 tuulo iyo 92 tuulo oo geesaha ka oo si dadan uga faa'iideysay dadkii deganaa waxaan leenahay wadadaas arrakaawadeedii waa diyaarinay waa sameynay feasibility study-geedii ama qiimeynteeda dhameystirnayna waa diyaarinaynaa wixii intaa ka dambeeya dawladaha jira kuwa federaalka kuwa Puntland hay'adaha caalamiga ah waxaan leenahay wadada dhismaheeda iyo dhameystirkeeda iyaguna cid waliba ku dhiirato hana u diyaar garowdo hana la dhameystiro
waxaan kale oo halkan baaq uga dirayaa dadyowga samaha jecel oo waddadan ka soo shaqayn jiray oo lacagta ku bixiyey oo qayb waliba soo dhisay hawlka madaalooyin maantana waa hogadii waa bilaabatay shaqadii dufcadeeda afraad baa bilaabatay tan waa dhammaystirmaysaa laayarka dambe la saarayana waxaan rabnaa inaad u diyaar garowdaan cid waliba oo qayb ka qaadatayna waxaan leenahay xooggiinna iyo xoolihiinnaba allah barakeeyo degmada jariiban deegaanka garacab tuulooyinkeeda waxaan leenahay idinkuna biyihii hilibkii taageeradii iyo idinkana intaasaa laydinka rabaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ilaahay baa mahad leh waxaa meesha iska kaashanaya kambaniga wadaagsan iyo t t n oo ah kambaniga dhisaya dekedda oo turkiga iyo qalabkii meesha oo awal horay u shaqaynayay oo dawladdu lahayd intaasaa iska kaashanaya iyo dadweynaha iyaguna oo iyaguna wixii tabartooda hadday hilib tahay iyo hadday wax kalata waxtar kale tahayba ka qayb qaadanaya aad iyo aad baan ilaahay ugu mahadinaynaa dadka hawshaa qabanayana ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay xasanaad iyo ajar ka siiyo inta kale oo hadda aan maanta halkan diyaarka ku ahayn oo maqlaysana waxaan u soo jeedinaynaa inay ka soo qayb qaataan sida horeba uga qayb qaadan jireen waa sadaqa jaariya waa dalkaagii waa dhisanaysid waddadu waa halbowluhii isku xiraayay magaalooyinka marka haddii halbowluhu kaa go'an yahay waxba iskuba kaa xirmayaa nin qof kasta oo waxaan leenahay ama sadaqaa bixinaya ama haddii waalidkiis maaragtay u bixinaya maaragtay wuxuu bixinaya ama isagu shaqsiyan damiirkiisa iyo dadnimadiisa ay tahay inuu dalkiisa ka qayb qaato horumarkiisa inay ka soo qayb galaan dibad iyo gudaba ayaanu u soo jeedinaynaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin rag badan baa iga dambayn doona dadka hadda kambaryadan shaqadan qabanayana waxaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa ayaga oo dalkii u shaqaynaya ayay haddana inay waddadii ay furaan oo ka shaqeeyaan ayay mar labaad maaragtay isu xul saareen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maanta waxaanu joognaa meeshii la odhan jiray tubaalla cuna hareeriga aaggiisi oo aan waddadii ka bilownay ilaahay mahaddiis cirkuna waa da'ayaa cadar iyo qabow iyo roobna ilaahay baan ka rajaynaynaa waana nagu da'ayaa hadda waddadii baan bilownay dhow iyo tobankii kiilomitir oo ka harsanaa baan hadda maanta dib loo bilaabay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo waxaa waddada bilaabay oo isku hadda isku xilqaamay shirkadda wadaagsin oo wax badan soo qabatay aad bay u mahadsan tahay ilaahay baa mahadis ka leh waxaa kaloo iyaguna qalabkii noogu tabarucay kambaniga la yidhahda t t n oo dekadda dhisaya aad buu ugu mahadsan yahay waxaa kaloo qalabkii awba waddada soo waday oo dawladda baa isna yaalla iyo shaqaalaheedii intiiba waa joogaan annaguna haddaan nahay maamulada iyo maaragtay deegaanka dadka jooga waanu ka qayb qaadanaynaa wixii awoodaya wixii aan keeni karo wax la cuno iyo wax maaragtay intaba waa keenaynaa wixii awoodayada haddii aan la idmo cid kasta oo wanaagga jecelna waxaan leenahay ka soo qayb gala waddadii waa socotaa dadkii awal maaratay wax loo bixi jiray oo khayrka jeclaa waxaan leenahay hawlka madaalooyinow ciddii weli waa hayaan weli shaqadii waa lagu jiraa waa socotaa waana insha allah ilaah idinkale waxaan rajaynaya inaysan naga kala go'in noo dhammaato ilaahay baa mahadis ka leh waxaan leenahay ka soo qayb qaata aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin soo socotay oo ay soo waday kambaniga wadaagsan gaadiidka dowladda iyo shaqaalaheeda iyo shacabka reer puntland oo reer mudug oo iskaashanaya gaab wax yargalay saakalkana waxaa ka bilaabatay shaqadaas 11 kilomitir oo mareer iyo garacab dhexdooda dhimanay ayaa saakalkan shaqadooda ku daahfuraynaa oo ay ka bilaabatay 11 kilomitir sida arkaysaan waxaa isa kaashanaya kambaniga wadaagsan kadda qalabkiisi ayaa ku jira meesha oo shaqayna oo kaa arkaysaan ah iyagoo caawinaya ama taageeraya wax yar oo maalmo ay shaqadu fadhido inay isgaarsiiyaan 11 kilomitir iyo kambanigii dowladda wadaagsin oo shaqadii dib ugu soo laabtay waxaan meesha oo dib ugu soo laabtay waxa weye meeshaani waa saas furan waxaan leenahay dadku in badan baan u baaqnay shaqada tan soo
dadka deegaanka uu ku joogo reer jiriibana gaadiidkoodii cagafyadoodii wax kasta ay keenaan shaqaalahoodii aad baan ugu mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol bay mahadsan yihiin waxaa kaloo u mahadcelinaynaa intii hore uga qayb qaadatay oo dhaqaalahooda isgelisay wadadaasa oo rasaasa dambayso waxaan ammaan u jeedin doonaa una mahadcelin doonaa intii uga qayb qaadan doonta anaguna insha allah cod iyo caqaba waxaan leenahay waa geli doonaan waanan salaamayaa asalaamu calaykum.